لا بقى محل واحد دوني يا رواني شكرا حافظة مقصة نسمية لنا نوع الضيوب الشذر لأن أمسوا مروين ملك استيجبتو عيالتي ما أنتوا بعرفتوا دول كسناك يقصوا بعيد يعني قرام قصوا بحلي وقال صاوبيه يدروفيه كان يقرام قصوا بحلو دول كسناك سبحان حلوال وحي وحفظا وأسبابه وقبل قبل قصوا بحي عيالتي ما أنتا waxaan ku kaa oo aan maanta ciyaarta uga soo baxnay oo sabab u ah xiriir kubadda cagta iyo wasaaradda maanta annagu waxaanu ahay ciyaarta ee saddexaad aanu ciyaarno kulankan waxaan u ahaa kulan qiimo badan balaarinta quruxda badan ee qiimaha leh oo dabadeed taagan aan u jeedaana gobolkoodii waxay uga soo ambabaxeen inay xirfadooda iyo maxaa ku yiraahdaa kartidooda ku metelaan gobolkooda oo ay sumcaddiisa iyo sumcaddooda kor ugu qaadaan hase ahaatee waxaan nasiib darro ah wixii aan maanta kala kulannay xiriirka kubadda cagta oo maamulayay koobka gobolada Jubaland. Waxa weeyaan xiriirka nasiib darrada aanu kala kulannay, waxaanu anagu maanta nasashanoo ahay saddex cisho oo hore aan soo nasanay. Saddexda cisho waxaanu diyaargarow ugu jirnay sida aan uga qayb ula ciyaari lahayn dhigayga gobolka Jubaland oo aan koobka ula ciyaari lahayn ciyaarta maadkaas oo annaga qiimaha lagu fadhiyey. Saddexda cisho waxaa laygu soo riixay dhowr caqabadood oo wajaha balaayiriinteedii aan watay. dhowrka caqabadood waxaa ka mid ahaa caqabadii koowaad ahayd laba cisho ka hor waxaa la ii soo bandhigay warqad weyn la ii soo saaray in kabtanka gobolka Shanaag uu macnaha ganaax kaga maqan yahay ciyaarta Nugaal oo uu ganaaxan yahay iyo ninka nambar sideed uu sita gobolka oo loox leh. labadaaba waxay ahaayeen qorshayaal iga yimi xagga xiriirka. markii aan macnaha ka dooday oo aanu iska ka wada hadalnayna wax sabab ah oo nimankaa lagu ganaaxo waa noo muuqan waayey, waana isla qaadanay. waxaan ahay caqabad la rabo in gobolka isku xirnaantiisa iyo kubaddiisa lagu burburiyo si aanu horumar u gaarin. waxa ay xigay isla maalinta dhowrka cisho doodaas socotay liima sheegin caqabada aan sheegin oo maanta soo baxay markii aan kulanka usoo diyaar garownay. caqabadahana waxay ahaayeen nin balaayar oo balaayiriinta gobolka ka mid a in la yidhaahdo wuxuu kaaga maqan yahay Mrs. Nagastimaj oo laba jaalu qabaa. taa markaan caddaynteedii raadinay oo aan soo caddayay ninkaasi sida uu ku qabo labada jaalena aanu markii dambe wax caddayna markii waayeen aan fiidiyoogii ciyaartii ciyaara sool oo ay ku doodayaan inuu balaayarka weliba balaayarka Abgaalow la yidhaahdo number 3-ga u shiita gobolka laba balaayarkaasi bal jaalaha meesha ku qaatay markii aanu ka wada hadalnay isla egnayna oo aanu ilaa fiidiyoogii soo saarnayna waxaa caddaatay ninkaasi inaanu wax jaalaa qaadan iyagana waa caddaatay annagana waa noo caddaatay. waxaanu kusoo kala tagnay 11-kii iyo badhkii duurnimo weliba 12-kii waxaan kusoo kala tagnay xiriirka kubadda cagta inuu balaayarkaygii yahay balaayar ii metelaya gobolkii garoonkana aan keeno si uu uga qayb qaato maajkii. waxaa nasiib darro ah isbeddel dhowr daqiiqa gudahooda inuu xiriirkii iyo maamulkii kubadda maamulaya koobka gobolada garoonkii markii aan galnay aniga iyo balaayiriinteydii oo usoo diyaar garownay inay haddana yidhaahdeen oo wajahay marxalad kale oo ah inaanu ninkii balaayarka ahaa ciyaarin, iyagoo u sababaynaya weliba qaarkood inay yidhaahdeen albiitar uu wuxuu yidhi haddii ninkaasi gelayo maxamed Soomaali tifiriin ban qabanayo haddii ninkaasi ciyaarayo. Maxaa Soomaali wuxuu ahaa ninkii markii horena annaga dibaxwal iyo dacwadda kasoo gudbiyay aan jirin iyo nin kale oo loox leh. waxaanu arkaa koobkan inuu yahay koob cid loo qorsheeyey waxaana ay taasi tahay nasiib darro aniga oo ah macalinka gobolka. waxaan caddaynayaa gobolkayga inaanu wax macnaha khalada iyo wax aan ku yidhaahday xumaan ah inaanu kaga soo bixin garoonka ee uu kaga soo baxay sababo ka yimi maamulka xiriirka kubadda cagta iyo wasaaradda. waxaa ahayd wixii xiriirku khaldo ciddii aanu la noqonayno naga turxaan bixin lahayd ama hawsha geli lahayd waxayd wasaaradda. maanta wasiirku wuxuu sheegay inuu nimankaa forfoyd siiyey sida la sheegay. forfoydkaasi dee gobollo hore baa macnaha wasiir waxaan isaga oran lahaa wasiirka dee gobollada wasiir mas-uul baa wada tahay isboortka mas-uul baa wada tahay waana ku wada siman yihiin. haddii aad tidhaahdo caynna ha la siiyo ciyaarteeda dib ha loogu dhigo garoonka intii ma weydo Shanaagna hadday garoon ka baxdo forfoyd ha qaadato. dee waxaan u malaynayaa gobolkan baa wuxuu noqday gobol bilaa mas-uuliyiina oo loo arkay iyadana mas-uuliyiintiisa dee bal haddii warkaasi socdana waxaan ogaanaynaa dee gobolka inaanu dad iska xeebsannahay oo aan cidi ka dambaynnahay. haddii warkaasi sida dadku uga damqadeen mas-uuliyiinta gobolladu uga damqadeen gobolladooda ugu damqadeenna
ay ugu damqadaan gobolka oo ay macnaha xaqiisi iyo xuquuqdiisi ay ka hadlaan oo ka doodaan ama ha helen hamo ama ha waayo inay ka hadlaan unba annaga muhiimaddu tahay wixii culaysa saaraan taasina waa taa calaa tacaalada waxaan ku soo koobaya anigo tababarkeenka inaga sameeyo gobolka waxa caqabad iyo culays ku noqotay oo gobollada kale ku noqotay isku xirnaantiisa iyo kubad wanaagiisa iyo akhlaaqdiisa iyo waxyaabaha uu ku soo bandhigayo oo muujisada ah oo ilaa hadda afka lagu hayo garoonka miro awaare waa dhalinyarada qurxoon waxay guryahooda uga soo safreenna waxa weeyaan inay natiijo meesha ka keenaan inay wasaaradda iyo xiriirkuna hanjabka intaa la ku keenaan iyagoo gobol u xagal duubayana oo runtii waxa weeyaan waa nasiib darro haddii arrintu sidan kusoo socotana anugu maanta dee waaba ka tegi karaa oo garoonka waa ka soo baxay waxaa dhici doonta inaan dib loo haleeli doonin inay isugu yimaadaan sagaal gobol puntland oo gobol walba intaanu soo aadin uu ka soo tashan doono asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waa ka baxay waxaana kusoo dhaweynayaa bismillaahi raxmaan raxiim hadalka intiisa badneed waxaa dhameeyey tababaraha gobolka sanaad abdixakiin kahayle sidaa uu idiin sheegayba ciyaarta waxay u baaqatay waxay ahayd annaga ciyaaryahan baa markii hore dacwo ka qabnay bile oo iyaga ka tirsanaa waxaan sheegnay inuu laba jaal la qabo burandheer anagu markii hore annagaa wasaaradda dacwo ahaan tunoonay ninkaas laba jaal loo qabaa waa sheegayaa murandheer kadib ad waxaan ugu qancnay ninkaas inuu hal jaal la qabo annagoo og in ninkaasu laba jaal la qabo waa qaadanay waana ku ixtiraamay go-aankoodii sidoo kale nin saddex casho ka hor qaatay ay leeyihin wuxuu qaatay jaal oo mis next match kulanka saddex casho ka hor baan dheelnay shaashad weyno haddaas lagu soo qori karo mis next match waxa weeye ciyaaryahanku markii kubaddu dhamaato in garsooruhu intuu garab ka dharbaaxo yidhaahdo ciyaarta dambe waa maqan tahay laba jaal laa qabtaa waan sida sharciga ah lamana odhan nalamana soo sheegin mana ogeyn maanta 11 baan war ka helnay haddaa gudoomiyuhu tababaru wuxuu ka tegay isjiiji dheer nimanku waxay dhaheen war ninkaas waa idiin ciyaarayaa garoonkii keena annagoo duurkii diyaargaroobina war kala dhagahayo kusoo dhacay ah ninkaas waynu ka dhaartaa inaanu jaallaha qaadan annagoo yaabanoo sidee koobka dee yaa dhigay maan xidhiin kubadda cagta puntland wasaaraddu wada qaban koobkan iyaga go-aan ka dambeeyay miyaa jira waxaan u ogolaanay inuu dhaarto siduu qof dilay ayaanu ku qancanay balaayarka iyaga uu balaayarka iyaguna aaminsan yahay inaanu jaallaha qaadan annaguna aan ognahay maadaama wax dhiba annaga shida aanugu hayn waxaan go-aanku gaarnay inuu ka dhaarto garoonka haddaan nimo oo dhaarti aanu diyaaru nahay ayaa misna waxaa maxamed soomaaliya garsoorihii maalinta hore dacwadda ka keenay baxwal iyo looxle laguna waayey ayaa waxa uu sheegay haddii nimanka ninkaasu ciyaaro inuu isagu fuduud iyo isagu tagayo marka puntland xidhi kubadda cagta puntland iyo wasaaradda dee maxamed soomaaliya garsooraha iyo gobolka sanaag waxaa la qiimo weynaa iyo maxamed soomaaliya garsooraha annaga xidhiirka kubadda cagta puntland iyo wasaaradda wax annaga naga soo gaara ka gobol ahaan dhinac kasta sports ha noqotee annaga hadda annagaa jaabajaaba halka ku nimi oo isxilqaan iyo sharafta gobolka difaaceeda ku nimi annaga awalba wasaaraddu nooma iman jirin waana ka tashanaynaa inaanu gobolka sanaa uu ka sii mid ahaado inuu ciyaaro gobolka mudug baa idii haray oo shalay tolo garoonka tegay oo cayn la ciyaari lahaa hal xildhibaan baa boosti soo qoray ciyaarta dhameed waa la boojiyey facebookaa laga baajiyey mudug baa tirtay sidaasi la mid ah forfeitki waa loo diiday guddoomiyuhu wuxuu cayn forfeit lagama qaadanayo sinaagna waa laga qaadanaya wasiirka kama yeelayno xalay mudug wax laga socoshay kontrolka magaalada garoowe baryaa lagu socoshay waxaa la yidhi nugu qaata sharafta gobolka sharafta gobolka sharafta dalka sharafta puntland ilaaliya baa la yidhi waa ognahay annaga se dee annaga waxaa nagaga waa siyaasiyiinta iyada waayo iyagana hal xildhibaanba caynu hadlay oo yidhi ma jirayso ciyaarta mana dhacayso waana laga aqbalay annaga dee dad baa nagu matira ama dadkaasaa nagabaya ama waxaa noqonna niman looma ooyaana haddii forfeit la siiyo nugaal gruubkana waxa weeye koobkana nugaal baa loo dhigay oo awalba lala doonay marka horena qorshahoodu ahaa annagana wax dulmiya oo sharci ka baxsan ma aqbalayno mana yeelayno waxaan leenahay reer sanaag annagu diyaar waxaan u nahay inaan gobolka difaacno kubad qurux badan koobkana diyaar baa u nahay inaan soo qaadno balse xiriirka kubadda cagta puntland iyo wasaaraddu diyaar uma aha inay sanaa ka sii mid ahaato dadka tartamaya ee koobkana doonaya waanaannagu ciyaartii hadda waan ka soo baxnay garoonka ciyaarta ciyaar ka dambeysa waxaa la lahaynahay haylan baa la lahayn ciyaartana ma ciyaarayno waana baxaynaa gobolka sanaag baana dib ugu laabanaynaa waana naga go-an tahay haddaan sharcigaa wax laga bedelin sii joogi mayno garowe kamana si ciyaarayno dib dambena gobolka sanaag ugama qabgeli doono tartamada kubadda cagta gobollada puntland